adeerkay adeerkay dhalay qolka daahir calaso oo 1600 saaranta intuu karu yiri niciima joker siilkeeda annaga daarood haddaan wuu naga batay ma hayn karnee nigerian daahir u raadi waa haysta waa ii duuban tahay waa wallahi boodari damn wiilka la dhahayo oo dhul bahantay every fucking day uu qol iga soo furtaa nobody inta u koray wali yiri wariyaha gabadha in adeerkaa waa in adeertaa waay nin waxay isku dhagan yihiin hawiye ah ee in adeero banaanka mar ma jiro oo daarooda kulli waa loogu sacabutumaa naagaana commentigayga wada caayaan marka maxaa ani maanta daxaaniyo ogaadeena isdagaal waxay dhaheen jugta culusaa isku keen dirtay dhul bahantay ma jeerteena isdagaal waxay dhaheen jugta culusaa isku kaaya dirtay nimco ninkaan hadda gabadhan ay ka sheekeen shalamaa hadaraad qolow adiga kaa furtay mina subaxa ii ahayd nadriidkii waxay iga dhigeen loo maraaya nabadoodaba qofka labadii hadda wagar shalay wagardhac markaa ku tufays qofkii ugu horreeya kuusoo koro jooji ku dhahay anu ahaa intaa wagardhac la gaarin dagaalkii qarxin adaa kow qolka lagaa furtay wuxuu leeyahay naagta u hiilinayna waxay raali gelisa hawiye asaa gabdho fiican oo majaarteen baan ilaahay caay dadka lama wadaca gabdho mareexaanaan ka wada oo fiican aa soo qabsaday waxay dhaheen walaal bilfadlakum nimca jooker meesha adayaan looga hadlin haddaadan garab walaal si sharaf lo qiir loo hadlin haddaadan garab istaageynin bliis ka dhamaa baa la yiri noo ma fahm maya kitaab jaamac kaamarada intaan furto waa kuugu mari karaa ayaan ku dhahay qof daarood ah oo aan ka bartay meeshan social media inaanan numberkiisa haynin noloshaydina luuqayga ma furo luuqayga shalay gabdho oo maaragta sadaqo iyo lacagihii gabdhi gabadha ii keenaysay luuqaagu wuu xiran yahay dhahday bubligay taleefonkeeda iga qortay waad ogeyd sax aniga luuqayga wuuba iska xiran yahayba qof bini aadanana wasaab kama hayo ma wacdo walaalay mariya isugu diray ma guryahooda intaa ugu degayaan dhahay caytama I don't know sababta keentay labadii qabiil oo daarood war aniga dhibaatada aan dadkan ku dhex qabo oona hawiye ku qabin waxay tahay maanta habargidir iyo abgaal hadday isu soo fariistaan ma dhahaan jugta culusaa isku kaa dirtay joker baa isku kaa dirtay dhilladii $50 waxaas ma daldalaan daarood maanta hadday isku dhacaan labadii qabiil oo isku dhaca xataa anoo hurda waa la iisoo sheergaraya ayagoo dhahaya naagtaas isku kaa dirtay mariya ugu tegey teeda kale caqligiina gabar konton leeya oo keligeeda oo one person oo dulmanba oo nin ceyrsanayo intaasoo qof ceyrsanayso see isugu kiin dirtaa adinka intee idinku arkaa war xaggee idinku imidoo isugu kiin diray goormaa idin soo wacdo iri isdagaala war anigiyaa nabadgelyo kala wax kale isku caayan markii waaya dhillada sharmuutada jugta culusaa isku kaaya dirta anigiya maygi isku bedelaa bikaas way kala baqayaan daaroodku way kala baqayaan ku sheega hadda ma kuu sheegaa mareexaanku waa raggaas dowladda ah oo bannaanka taagan ogaadeenku waxay ka baqaan inay la dagaalaan dhulbahante adduunka u necbiyan dhulbahante adduunka wuxuu necbiyahay hawiyey ogaadeen inuu la dagaalo ayagaa kala baqa markay soo kala baqaan qolal bay iga soo furtaan waxay ku isugu sheekeeyaan oo isugu qoora salaaxaan joker baa isku kaa diri rabtay aniga ma gabara ahay mise waddan baa ahay dadka isku dira oo cilaaqaad la leh oo waraaqa u kala dira maxaa ahay hu amaay anigadiray waa yaabanahay aniga ha labadii naagoo isku dhacda waxay leedahay anoo labadaba aqoonin oo taleefon ka hayn ba waxay isugu qoora salaaxayaan niciima joker baa isku kaa dirtay raallo raallo isdhahay laba maalindhawad anoo heshiisin beeshii waxaadan joker isku kaa dirtay raallo raallo ku kala tagay hadda waxaa kaaga daran milyuun waxaan ugu soo diray wagardhac inay cayso nimca joker niciima joker milyuun rooble intaan waco qof caay haddaan dhaho lifeka ugu horreya ana iga soo furanaysaa milyuun rooble adduunku waxayba u necabtahay qof dhaho qofkaas soo caay wallahi waa yaabay hadda gabadhan qofaa ii sheegaya waa yaabay gabadhan miya maaqa qofaa sheega hadda mogeen waa yaaba war waxaan ku dhahay ilaah baan ku dhaartay qabiilo waaweyn rag waaweyn oo nabadoonaa niman waaweyn oo giftaraa can you believe inay aaminsanyihin aniga inaan dadka isku diro nin weyn baa maalin dhaweyd wallaahi qol ka hadlaayay codkiisa daan ku dhagaysiiyo adi 50 sano kama yara wuxuu leeyahay niciima joker baa isku kaa dirtay niciima warsumaay waa qabiil waa salaama kudooso dadkaasudirsiiskadhaafiiri dhegaysa sheega ku fardoosa ku salaam fiiri waxa dhacayaan kuu sheegayaa niman waaweynaa qol ku heshiinaya waa tegey 50 jiro waay ani way idhali karaan qaarkood waa dad waaweyn oo cimri tooba ku jiro gabar maskiina oo iska shaqaysato oo maraykan dhinac ka degan bay waxay leeyihiin waa isku kaaya dirtay rag waaweyn baa amay ku qaadanaya niciima joker isku kaaya dirtay yaa badanaa ma taleefon bal ninkaas hadaa inta daaqad u qabsada dhihilaa ka war milyuuna walaaba ma taleefonkaaga haystaa
ماي ولاالو ما اني يادي كونتاكت ما كلا هيسنا وا ماي سيم ماركت دات كوغو ديراي قف كان كلا تادان دي لو لاو ادي مكو اقانا ماركت دي 5 تلغو شيغا دي 5 انو ما دير دخ 5 بان هاي دخ 5 تلغو شيغا دو حواي جوكرا اسكو كاي ديرتي جوكرا سان سميسي جوكرا انت كبخلي ايدا دن جوكرا كو ديسانتا حدنا وخي قرامين جوكرا ابا ان دميس هادلك غبدا ميغا دجينا مسوي اموسي اوكي ميدان كوشي دغيس والله او بالله او طلاه ان انا بين كوشين صدخ سينو الله ما تاه رير كان وخي كو ديسانتا دخ 5 تاس لغو شيغاي وا اني خمانتي دي نعيبتيغا ما فهمتي وحان كو دحاي قوللكا اوغو هوراي انا ايغا سو فورتان جوكر با اسكو كاي ديرتي جوكرا سان سميسي جوكرا انت كبخدي جوكرا انت اروح كلا ايو كشيكيسنا ارك لبدي خليفه او قبيله اس دغاشا نعيمه جوكرا اسكو كان ديرتي مايك كو قاتان ايغو دنب ماي جود وخا واي جوكر با اسكو كاي ديرتي بل فير هاد الناكتا سوين او كنتن جيركا او قل انتي سو داقت سو قبسته دهس كور وغر دعي رير دين نعيمه اسكو ديرتي ور اني هادان دد اسكو ديره واي سوماليان انا ان كسو قخيو هويهدن كو ديره واي هي تسمعن مليون روبل اذا نقصو ديرتي ها ناك افر بلوت يعايسي ور وحن تيد كلا قرعن كل كوديين او قلل كسو ود فرتين اني وحن اسمي اني فير مسخخديد ام فيري سمارت بيرسون سببتا ام بيش هويه او رالي غليه ما تقانا لاست سيج سمانت سعيد ماشي ايغا سوتان غران واي وا وريره هويه وحي وا ايغا لا بدنادين وحا يري او نينتو اورجيغا كوين ها qoradeeda hal mar war sikin gabar baa waxay ku soo qortay naciima hadda ayabaad qalad ku jirtaa naagta nacaaneysa kasoo dagwaa dadka qolyaha ka furinaayo naagta nacaaneysa waxa waa adinka abi caynaaye maxaa naagtaan iyo adinka igu kala duwantii naagtaan daarood ismaaciil oo dhan ay kor ka goosatay laakiin adinku personal shakhsiyadeeda gurigeeyga cambarkayga baa ku dhex jirtaani dhageysiga ka ku waymaye hawiye marka maya hawiye raali ahada ma dhahay ha maxaa qolalka liiga soo furtay daaroodka marka sawt maxay ahayd baqana maya because giftigi ya go'aya irsaaqadi dhana go'aysa wax la isku dagaalamo leh sirisan hawiye lagu meer weerar male last 2 years ana sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dignityga iyo marwanimadeeda dhulka lala galaayo hawiye lagu weeraray si la iyaayo wardad waxa aqaana dhahay maalmahan joker lama soo ceyn giftina lama soo dirnay waa ina nin hawiye inta soo qabsado dhaha joker ay anaa ka difaacay si gift la igu gabo na waxyaabo badan oo aan ogaahay hadaan meeshan ka sheego ilaah baan ku dhaartay daarood kalaftigiisa kala cararay heerkaas al gar maanti dhaweeyda hawiyo raali ahaado dhahay naag lix bilood ay caayisay oo dhilla absama la dhaho ba intay qol soo furatay waxay tiri ma taqaana makrafoon soo qabsatay en naciima joker intaasan difaacaynay intaasan sentimentaynay lix bilood ay caayisay waa naagta codka naciima ninkeeda sixirta u duubtay daahir oo dadaalkaas u gashay in la destroy garay waa naag daarood ismaaciila waa naag naag kablalaha waa naag absama waa naag ogaadeen waa naag maxamed subeer waa naagta codka naciima ninkeeda sixirta duubtay waay oo daahir u duubtay naagtaas ka warkaan you believe intay qol soo furtay inay tiri waa naag fiirkaas ila gaarta xumaaya markaa hawii raali gelin intay qol soo furtay ku tahay intaasan difaacayna dhillada xunta hajugta culus haddan cayna haddan ku socona hadda say igu socona lix bilooda codadkaaga yaalan tiktok adoo caynaa sigis maanti sebe yalane say haddu igu socone war wax ma idin sheega daarodo qadiyadan aad tiktok la taagantiin aniga igama iibinaysan libaaxada soomaaliya waxay dhahayso waxan difaacaya daarod daarod say u difaacay saddex bari kama soo wareen qola iga furna anay caayisay ya badana qola iga furna saddex bari kor anuu qol iga furna ay caayinaysay ay iid kala tilmaamaysay oo gabdhaha wiya inta ii soo qabta caayo ku socday dhahaysay hakalays walaalay macane waxaan maba aqaan be waxa ku soo hartay boqorada doolo ayadoo topic isaga socoto ka hadlaysa arimaha qaatumo saddex diyaarad daahir aad ku dhuftaana igu socota in adeertay maysan ahayn soo naag ciid hartay in adeertay ma keyse waa ninkii qolalka waaweyn iga soo furanaayo dhilla sharmuuto publica san ah inta ah asagoo aqooni caynay waa nin ciid hartay in adeerkay haar tuubag waa ninkii caynay public qol dhan intuu iga soo furtay caynay soo inaadeerkay maaha boodari yuu yahay soo inaadeerkay maaha dhifiq wiilkiisa waa ninka koray qolka daahir calis oo 1600 oo qof saarantahay waa wiil daarood ismaaciila oo kablalaxa oo hartiya oo
سعيد هرتي او ان اديركي اديركي دلي قولك الداهر على سو او كن يا 600 سارنت انتو كرو يري نعيمه جوكر سيل كده انا قدارات هدان هو نغه بطي ما هين كرني نيجيريان داهر او رادي واه هي سوا اي دو بنتي والله هو هتكلم داري ويل كلا دهايو او دول بحنتي افري فاكين داي يقول ايغا سو فرتها نو باد انت او كوري ولير وريا غبدي نادركا واي نادرتا واي نيم وخي اسكو دغيين هويه اي ان ادير او بنان كمر ما جيرو او دارود كل وا لوغو صعبتو ما ناغانا كومنتيغا غبد عايان marka maxaa ani maanta daaroodnimada li iga raadinayo maxay tahay wasaaxib daarood ani waan ka dhintay karfan igu rida qabri igay igu soo duuga daasad period وعليكم السلام يا كيف فردو صدو أباي ما أنتو أباي ما عالي كروات دقين يا أي وين والسلام يا ناي فحسو قرتين في هذا هذا مارك أنا مارك عايتم يسد إنا نموت قلا إياك إنا نكون قيسا إياك إنا واحد هذا واحد كسو علم با إياك وعليكم كيف بضي والله بين ما waxa salaama milyoonay ma sha Allah tabaarakallah wa ku hambalyeenaya hawi weyna ka dhalatay in aad macaan kor u kaado insha Allah nahay habibti ma tsanid macaanto good luck.